السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كيني عافماتك ما انت وحنكو ايجي دونا فيرامينيسكو مركا ايجيركا كو يريهين على مدى نوعية ايوقف كسكو اركا كرا اما او يالانيا هذا انت اينا برنامج كا اوجود قلين وحنكا عصانيا ان برنامج كا لايك سارتيد فيديو غنا ادي او خسيو معركتا اما دانين اسا ادو شير قريسيد فيرامينيسكا sida caadiga ah waxaynu ka helaa cuntooyinka aynu cunno maadaama aanu jirku soo saarin waxaynu isticmaalnaa koritaanka jirka iyo maaragtay nafaqahaan iyo in xanuunada iyo cudurada iskaga difaacno fitaminadu waxay u kala baxaan laba nooc kuwaas oo la kala yiraahdo kuwa ku milma biyaha iyo maaragtay kuwa ku milma duxda kuwa biyaha ku milma waxa weeyaan vitamin C ga iyo vitamin B complexka kuwa marka maxay hayday biyaha ku milmaan jirkana markiiba way ka baxaan sida awgeeda inaynu maalin kasta cuntada aynu qaadanayno ay noogu jiraan aad bay muhiim inoogu tahay halka kuwa kale ee fat soluble kale raahdo ama duxda ku milma ay maaragtay midcirada yar laga nuugo ay jirka tagaan kadibna ay sida ugu gudbaan blood stream ka ama wareega dhiiga wixii dheeraada marka waxay noo kaydiya maxay hayday beerka iyo adipose tissue ama maaragtay baruursidaha ayaa inoo kaydiya haddii markaa kuwaas uu kugu yaro farabataan xanuunay kugu keeni karaan sidoo kale haddii maaragta ay kaa yaraadaan difaacaga yara yaraanaya fitaminada la yidhaahdo kuwa duxda ku milmana waxaa ka mid a vitamin a ga vitamin k ga vitamin d iyo vitamin e waa afartaa vitamin weeyaan maxay hayday ba fitaminada oo dhan way isku wada xidhan yihiin wayna wada shaqeeyaan iyagoo fitamin walbaaba uu muhiimadiisu tahay shaqo gaara inuu inoo qabto haddana way iscaawiyaan mid ka mid a haddii fitaminada uu kaa dhinaado qofkii wuxuu dareemayaa caafimaad darro maxay hayday qaar fitaminada qaarkood waxay inoo qabtaan inay maaragtay inaga difaacaan infectionska iyo xanuunada jirka dibadda uga imanaya kuwo kale waxay inoo qabtaan nafaqadii cuntooyinkii aynu cunnay inay maaragtay energy-ga inuu jirkeenu isticmaalo ay u sahlaan halka kuwa kalena ay naga caawiyaan inuu dhiigeenu xinjiro u yeesho haddaba calaamadaha markay fitaminadan oo dhan ay kaa yaraadaan aada isku arki karto waxaa ka mid a si yaroo fudud oo ciridkiisu uu iskaga dhiigo ayaa ka mid a oo waa vitamin C oo kale jirkiisoo kale inuu qalalo vitamin C ga ayaa noocyadaa leh maxay hayday qofkii inuu muruqa xanuun iyo daal fara badan dareemo inuu u adkaysan kari waayo shaqooyinkiisa iyo waxyaabaha uu maalintii uu qabanayay hurdo xumo ina qofkii lasoo daristo infectionka ama xanuunada oo qofkan kusoo noqnoqda oo iska difaaci kari waayo qofka oo had iyo goor niyad jab ku dhaco weliba dadka dhulka qaboobaha jooga oo ay ku xidhan tahay marka uu xilliga uu qabowgu soo galo wadna garaac inaad isku aragto inay maaragtay qofka timuhu ka daataan haddii uu qofku markaa isku arkay inay timuhu ka daataan waxaa ka dhiman vitamin a vitamin b 2 vitamin b 9 vitamin c iyo vitamin d maxay hayday aragtida qofka oo isagana daciifta aragtida had iyo goor vitamin a ga ayaa number 1 ah vitamin e guna wuu soo raacaa oo way isla caawiyaan marka maxay hayday dee aragtida qofku marka uu sii weynaanayo oo kale way soo daciifaysaa laakiin qofkii oo aan maaragtay xilligii da-dii ay indhuhu maaragtay daciifi jireen aan gaadhin ka hor hadduu qofkan isku arko waa fitaminadaas oo ka dhiman ama si kadisa uu qofku indha beelaba way jirtaa dad qof maaragtay si kadisa isaga indhabeela dadka waaweyn oo kale inay garashadu ku yaraato oo ay daciifto garashadooda inay wax gartaan markastuu qofku weynaado oo maaragtay age-ka 50-ga ka dambeeya oo kale dadka waxaa ku dhacaa inay maaragtay cuntadoodii hoos u dhimaan waxaa hoos u dhigmaya dheefshiidkiisii dheefshiidkiisa markuu hoos u dhigmana cuntada intii uu ka qaadanayay ayaa hoos u dhigmaysa kadibna waxaa ku dhacaya qofka vitamin yaraan baa ku dhacaysa sidaa awgeeda wuxuu noqonaya qofkaasi maaragtay qof vitaminadii hooseeyaan garashadii baa markaa qofka kasii daciifaysa dee waybaynu aragno dadkeenu markay gagaboobaan laakiin iyagoo aan xilligaaba gaadhin ayaabaa ka hor hadday kugu dhacdo kale waa vitaminadii ayaa kaa naaqismay intan vitamin oo dhan inay kaa naaqismeen waxaad ku ogaan kartaa inaad shaybaad iska qaadid weliba fitaminada ugu muhiimsan ee maaragtay b complex iyo vitamin d ga iyo e
كل جود وحين وقبتان شقم هي مشيرك كقبتان واحد كو أجان كرتانا وشي بعد انت عصايا ما انت كوسو كوبيا برنامج كان كو حاجة إن شاء الله وحنا كجهد لدونا عنتوين كلاجه هلا فيتامين دانوردن كعاون دونا.